aynu u gudubno tusaalaha saddexaad ee casharkeenna oo ah transaction c waxa uu ka hadlayaa transactionkani purchase of an asset on account markana waxaynu soo iibsanay asset hanti baynu soo iibsanay laakiin waxaynu ku soo iibsanay on account kelmadda on account maskaxda ku hay waxaa laga yaabaa marar badan inta aynu ku jirno casharadan inay nagu soo noqoto haddaad on account aragtid wax la soo iibsaday oo on account ah waxa weeye deyn baa lagu soo iibsaday lacagtiisa waa lanagu leeyahay on cash haddaad aragtid waxa weeye shay lacagtiisa la bixiyey taasina waxay ku kala duwanaanayaan saameynta ku yeelanayso accountina ku sheeg way isaha software purchased office supplies kambanigii isaha software ama maxamed jaamac oo isla meeshuun laba meelood maaha marna kambanigii baynu qaadanay marna manajerka magaciisa ama ownerka magaciisa aynu qaadanay taas wax saameyn kuma yeelanayso different uma dhexeeyo okay waxa uu soo iibsaday office supplies office supplies waxaa la yidhahdaa waxyaalaha yaryar ee lagu isticmaalo officeka haddii ka mid yihiin kombyuterada waynu ku dari karnaa qalimaanta miisaanta waxyaalaha yar ee officeka dhexdiisa lagu isticmaalayo xaashiyaha bugaagta waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa office supplies markan kambanigeennii maadaama yaa kambani cusub waxaanu soo iibsanay office supplies waxaanu ku soo iibsanay office supplieska lacag gaadhaysa $900 balse on account deyn baynu ku soo qaadnay $900 ma aynan bixin lacagta waa laynagu leeyahay haddaba see bay transactionkana uu saameyn ugu yeelanaya accountina commission si loo diiwaangelinaya waxaynu hore u sheegnay in saddexdii su-aalood markastaba aad ku haynaysid maskaxda markaan saddexdii su-aalood inaan kuma qorno meesha laakiin waana maskaxda ku haysaa waaye marka ugu horeysa halkan waxaan ugu yaala accountina commission xaaladii ugu dambeysa ku sugnaa xaaladii ugu dambeysa ku sugnaa waxay ahayd cash baynu haysanay $600,000 building baynu haysanay $1,500 totalka haddii lasu geeyo $520,000 bay isku noqonaya waaye liabilities ma aynan haysan onrs equityga oo wax m j capital $520,000 baynu haysanay waa intii hore intani haddaba transaction kimika xaguu saameyn ku yeelanaya bal aynu eegno waxa uu saameyn ku yeelanayaa marka hore account cusub ayaa soo siyaaday oo magiciisa la yidhaahda office supplies ahna asadka oo dhinaca asadka ayuu ka tirsan yahay lamida dhinaca bukixiga aad aragtaan office supplieskaas waxaa lagu hoos qorayaa lacagtii inaga baxday oo ah balas asad baa soo siyaaday $900 weeye sidoo kale $900 xaggee tool ka go-aysaa ma cash baa naga baxay madeenbaynu ku soo qaadanay iyo waxay tahayba waaye account paybal account ladhahda soo kordhay account paybal oo liabilityga ka tirsan liabilityga ayaa waxuu kala baxaa dhowr siyaabood account paybal baa jira loan paybal baa jira interest paybal baa jira waxaana u kala duwan yihiin account paybal waxaa la isticmaalaa marka deyn aad qaadatid deyntaas oo leh waqti aad ku bixinaysid oo cayiman deynta haddiise waqti cayiman lahayn magacyo kale qaadataa waaye deyntana waqti cayiman baa lahay account paybal baa la yidhaahdaa $900 markan account paybal ayuu galay that means waxa weeye office baana soo galay supplies $900 lacag mayna bixin marka cashkeeni wax isbedela kuma dhicin laakiin waxaanu gashaynaa wixii deyna account paybal $900 waxaad arkaysaa cashkaynii inuu intiini yahay sidoo kale buildingka waxba isbedela kuma dhicin waa $1,500 office supplies ayaa soo siyaaday waa $900 xaggana account paybal baa soo kordhay oo $900 mj capitalkuna waa $520,000 haddaba totala guud maxaa ku dhacay sidii muuqata $520,000 ayaan haysanay totala haddase waxaan haysanaa $520,900 taas macnaheedu waxa weeye $900 ayaa kusoo kordhay totala guud ee asadka sidoo kale hadduunu u nimaadno total liability ee onrsigutiga $520,000 bay hore inoogu ahayd hase haatee imika $520,900 baynu haysanaa halkaa $900 soo kordhay waa $900 ee account paybalka ee deynta ee laynagu leeyahay taas muhiimaddeenna waxa weeye accountina commissionkeenu uu isleegyahay mid kasta $520,900 meesha muhiimkana waxaa weeye in markastoo transactionka aad gelisid ugu dambeyntii totalka asadka iyo total liability ee onrsigutiga laisku daray inay noqdaan kuwo isleeg oo isku mid ah transactionkeenna afraadna waxaynu kaga hadalnaa payment on a loan inaan bixinno deyn deyn aynu hore u soo qaadanay wax cusub maynu soo iibsan deyn horaa laynagu lahaa ayaanu bixinaynaa marka
waye sa software markan wuxuu bixiyay kala bad office supply-gi uu soo iibsaday ee ahaa 900 ayuu wuxuu bixiyay kala bad oo ah 400 konton dollar wuxuuna ku bixiyay cash waa lacag hore loogu lahaa sabay saamayn ugu yeelaysa account request-keena soo kala ma account cusub soo kordhaya ma account-adii hore isbedelaya iyo saxay tahayba aynu bal tijaabino way cash kan ugu dambeeyay 600 buu ahaa building bayna haysana 1500 office supplies ka 900 baan ugu jirtay account payable keenii hore iyo MJ capital keenii hore intaas lidinta buluuga ama madawga ah markasta waxa weeye transaction keenii barti ugu dambeeyay uu ku sugnaa xaaladiis laakiin markasta transaction ka aanu analyze gareyno waxaad xasnaataan inuu farc casaan ku qoran yahay qoraalka casaanka baan eegayna way maxaa isbedelay waxaan nidi deyn laynagu lahaan bixinay halka waxaa ka cad haddii deyn la bixiyo lacag baa la bixiyey sidaa daraaddeed cash keenii 400 konton oo maynisa ayaa ka go'ay sidoo kale xaguu saamayn ku yeeshay wuxuu saamayn ku yeeshay deynteenii yana oo 900 ayay nagu qornayd yana waa inay yaraataa maxaa yeelay deynta kalabar haddaynu bixinno waa inay inta hore ka yaraataa kalabar bay bixinayaan 400 konton ayaa ka go'day waxaad arkaysaa cash keenii 300,500 buu ahaa laakiin markan waxa uu noqday 300,000 iyo konton sidoo kale billiki waa intiisii office supplies waa 900,000 baynu haysanaa sidoo kale waxaan aragnaa account payablekiisna wuu yaraaday 400 konton ayuu noqday MJ capitalka waa CC guud ahaan maxaa iska bedelay asset keenii iyo total liability iyo aanu isugu tigi mase isleegiin guud ahaan waxa iska bedelay total asset keenu haysano waa 200,400 konton way idiin muuqataa waadna aragtaan waadna xisaabin kartaan se ku timid waxay ku imaanaysaa cashka oo lagu daray buildingka oo lagu daray office supplies guud ahaan waxa dhinaca asadka yaalla oo la isu geeyey ayaa wuxuu soo baxayaa total asadka sidoo kale total liability aanu isugu tigana waxaad aragtaan 520,400 konton inaynu ku haysano iyana waa MJ capital aanu isugu tigi oo lagu daray deynta lanagu leeyahay oo ah liability-ga ama account payable account equation waa balanced maxaa yeelay asset baa yaraaday oo ay sababtay cashkeena hoos u dhacay sidoo kale waxaa yaraaday aanuisigu tigay liability-ga maxaa yeelay account payable ayaa yaraatay oo lacagti ku shirtay hore accountka lacag yar baa ku jirtay maadaama qaas ka bixinay example keenan isna halkaas ayuu ku egyahay intaynu example kale iyo transactionna uga gudbi doono waxaan ku soo gabagabeynaynaa casharkan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.